قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين والسلام يا دي. ما توحن رغنا دوين كأنت بدن الله استعماله كارتك قريبك يا مسوحيتانك وأنا نقانو anti convulsant drugs أو anti conflation drugs مرق قار كنا ين نقانو anti epileptic drug أو مرق قار كنا ين نقانو anti seizure شغلة and مرق seizure كو و seizure وين سويدين نور سطح حريبة كيرة سطح حري و سطح حري لو قط دوخه سطح حري لو قط دوخه يو وينو كلا صارنا هدور ربو قلاهو and سطح حري وحويان مدوا epilepsy من نوع seizure من نوع حويان وconvulsion. convulsion كي يبلبسي هو إسكوميت إنت بدن. وما قاعد جود أي وداعان ما كاتو أي وداعان غريرك. أما سيدا إن كوقي حينه وآه قيحتان كودوي إن كوقي إحنا frequency is charger of implants by grooming neurons of the brain. تاس وحكينيا أما غريرك وحكينيا. أما سويتان كوحكينيا. What frequency discharge of impulses? What يعني in فريمو صنو نقوم إياه. أو سيدي هور أنا هين لكن part physiology أو أنا هين سيدي عادي ها فريمو قد بيا يين قارن يعني لو بحنين. And مرمر كقار كود وحين أورنينا. One neuron مرمر كgroup neuron بخدايا neuron هذي أما nerve كي. هدي أيسان قطعي مركا واحد ترى صدق هذا إيري صدق هذا إيري والله واسكوميد وconvulsion يو واحد سكوميد زيجر لولا سهدي سكوميد يجين واحد صهاري زيجر يابلبسي يو convulsion اسكو قايبة مركا واحد اللي إذا هذا مركا أي مركا كلي كلي بيرد هذا زيجركو سي إنسان نقارنه يابلبسي كنوع medical condition مرارك قار كنا محلي رادا هو one of the character ترسيب تميسكا اي ابلبسي كلا يضحي اي الله يدادا ماهي سيشار وقيب كميدا اما علامات كميدا ويلا يضحي سيشارك مرارك سيشار اينو اي لا يضحي مي ابلبسي ابلبسي ويتوين تنوى تو كوس دالانيسا مرارك وحينو قررنا ابلبسي هو medical condition that occurs because abnormal electrical activities in the brain هدي أي نقطي medical condition epilepsy مرة واحد عايز إن abnormality ماشي معه abnormality electrical signal can cause seizure واحد سبب كان هاي seizure بسبب كان abnormality electrical كسبب هاي epilepsy مرة كاسد تحت إرساس يكون تبني واحد كسبب هاي محصول كسبب هاي أنا أورنا seizure يعني محصول كسبب هاي epilepsy أنا نصوص seizure واحد ترى marka waxa oo kan qeexitaan seizure-ku waxa la xiriiriyaa wa high frequency discharge of imbalance wa injury of frequency so imbalance ama frame soo noqon discharge of yani aan sidoo di ahayn caadiga ahayn by grooming cause ay sameeyaan yaa kooxo neurons of the brain bring in maskaxda neuron nerviska maskaxda ku dhex jira waliba kooxo iyo kooxo ah seizure-ku waxa loo qaybiyaa partial iyo general. Si kala aynu qaybino inta badan waxa la yiraahdo inta aynu ka sheekeyno epilepsy-gu waxay tahay. Epilepsy-gu waa high frequency discharge sida aan ugu soo sheegnay, waa high frequency discharge in plus by grooming neurons. Marka waa frame khaldan oo aan sidii normalka ahayn oo qeyrxad u shaqeynay. Frame-ahaas waxay galaabanayaan motorki, waxay galaabanayaan sensory behavior phenomenon sidaas ay saameyn ay saameyn ku yeelanay hadii motorka sameeyaan qofkii wada gariir buu yeelanay marka waxa la yiraahdo dhowr qaybo laba qaybood waa loo qaybiyaa qayb la yiraahdo partial iyo qayb la yiraahdo general marka la oranayo partial-ku waxaanu qaybinaynaa isagana laba qaybo labada qaybood aanu qaybinayno waxa la yiraahdo simple partial qaybta kale waxa la yiraahdo convulsive partial seizure simple partial seizure ku waxa jira dadka inta badan waan ku arnaayo waxaad ku arkaysaa qofkii dhabankiisu yara dhaqaaqay
ishiis yar kaas isagoo isma wado laakiin uu ishiis yar raaqsa hadana wajigiisa yar raaqay complex partial seizure waxa la yiraahdaa qofka ma ku meelna wajiga tusaalahaan raaqayo gacantuna yar raaqayso jirka meel ka midna yar raaqayso complex partial waxa jira channel qaybteena labaad channelize baa la yiraahdaa channelize kuwa dhowr qaybood bay leedahay qayb la yiraahdo tonic seizure bay leedahay qofku dhacayaba dhacaya markii uu suuxitaanka qofku ma dhulka iska soo jaro iyo atonic seizure qayb la yiraahdo las muska ana muska la isku maajaxayo qofka oo qabboornay chronic seizure baa yidna jirta mycolic seizure baa jirta haddaba waxaa soo dhan iyagu mycolic seizure ka intaas oo dhan ay yihiin waxa ugu caansan qaybta ugu dambeysa la yiraahdo tonic chronic seizure taas inta badan ugu caansan tan ayaa inta badan ugu caansan inta badana waxa lagu arkaa qofka saddex qaybo tusaale tonic wuxuu qofku yeelanayaa adadeyg qofku yar qalafna sanaaniya colonic wuxuu yeelanayaa qofku inuu gacanna dhaqaajiyo gacanta kalena dhaqaajiyo gacanta yacni gariir badan inuu yeesho qofku bidi gariiro uu dhulka la dhaco uu madaxa dhulka la dhaco ilkaha uu cara ku googooyo waxaasoo dhan ayuu yeelanaya waa inta badan kuwa aynu ku naqaano seizure-ka ama suuxitaanka marka Slade Keenan waxa lagu wuxuu inoo sheegayaa wax kale inoo sheegayo waa in qaybahaasi jiraan weliba ay ku xiran yihiin location-ka aan sida u fiirayso amuuman miwaa dhisaajka ayay ku xiran tahay marka waxa la yidhaa inta badan waxay weerartaa motorka taana ugu qoran motorkay weerartaa zeni zeriga dareemada taabashada iyo dareenka ayuu taa behavior waa normal of time qofku behaviorkiisa iyo waxyaabiisa sida u nuuliyo kale ayay saameyn ku yeelanaysaa partial seizure-ku isagu inta badan waxa weeyaan waxaa lala xiriiriyaa in damage brain maskaxdu damage ku dhaco haddii uu damage ku jacana waxaa la yidhaa inta badan waxa lagu helaa kuwan laba oo acquired qaar ahaye genetic qaar hidsiya ahaan qofku hooyadii ama adeerkii baa lahaayo kale inuu isaguna yeesho iyo qaar kale acquired la yidhaahdo qofku infection iska iyo injuriga qofku inuu maskaxda wax kasoo gaadhaan tumor iska iyo inuu waxaas yeesho ayaa laga sugayaa iyo stroke qofku inuu ku dhaco kale waxyaabahaasoo kale qofka ayaa saameyn ku yeelanaya inuu qofku yibi labisa yeesho sidoo kale waxaa jira two comorbidities laba qaybood la yiraahdo marka labada qaybood qaybta ugu horeysa waxa weeyaan grand malka qofku waacigiisu waacigiisu waa lumsan yahay waacigiisu qofku lumsan yahay marka qofkan uu dem u dhacsan yahay qofkan kuma soo kacayo qaybta kale waxa bitid malku qofkan waacigiisu waa joogaa waacigiisu waa joogaa marka uu kula hadlayo laakiin meelaha qaar baa gariiray gacanta gariirisa kadib madaxa meelaha baa gariiray laakiin qofku wuu kula hadli karaya haddii aynu intaa ku dhaafno waxaynu gelaynaa kuwan anti-convulsion drugsku iyo waxay naga caawiyaan in seizure-kaas ay ka hortagaan gariirkaas ay ka hortagaan marka suppression ay ku sameeyaan in uu sii fido ama ay naaqusinayaan inuu sii fido ama electrical imbalance yani abnormal ku yani electrical ambulance la bixinay ya abnormal ka hay ee aan yani has aan caadiga ahayn inuu sii fiday ka hortagay marka waxay focus ka saareya qayb la yiraahdo cerebral cortex ka oo maskaxda dhexdeeda ku taal taasa inta badan laga maamul all anticonvulsant drugs ku ZNS depression weeyaan ZNS depression depression marka la leenahay qofku waa sedativeska yani sedativis ayuu saameyn uu ku yeelan qofka yani waxay ka dhigayaan way dejinayaan gabigiisu marka waxa dhacaysa inuu qofka sedation yeesho waxaana sababi kara waxa la attacksia inuu muskaliski abnormalisi yeesho doseness qofku inuu maxay uu yeesho oo qofku waxaad ka dareemisa qofku inuu hurdo kalaaya ay qaadir oo kalaaya iyo toxicity inuu qofku yeesho maxay beerkiisu insu noogo waxyaabahaasay keenayaan examplka ay ka mid yihiin dawooyinkan horteena yaala waxaa loo qeybiyay horta saddex
modulation of voltage gas in gate iron joints qayb la yiraahdo oo inta badan waxa la yiraahdaa conserving calcium ta general ay inhibition ku sameeyaan waxa ku jirta dawadeen horta la yiraahdaa vinaldin iyo carbon masabin oo tegretol ugu waxan tahay marka labada dawo ugu horeysa inta badan waxay xiraan sodium ta xiraan gabapentin iyo dawadan aynu u naqaano isoxamide iyaduna waxay xidhaa waxa la yidhaahdo calcium channel blockers weeyaan waxaa kaloo jira groupka la yidhaahdo enhancing synaptic inhibition oo inta badan gaabada kor u qaada group kale jira isaguna la yidhaahdo inhibition synapticska oo wixii glutamate activitieska la oran jiray hoos u dhiga marka waxaa ku jira sodium valproate phenobarbital iyo pyrimidine iyo diazepam iyo clarisabate marka dawooyinkan inta badan waa dawooyin aan inta badan isticmaalno waxaa ka mid ah benzodiazepineska iyo ka mid ah gruubka la yiraahdo inhibitor synaptic inhibitionka oo gaabada sare u qaada benzodiazepineska iyo naftirkooda ku jiraya dawadii ugu horreysay aan soo qaadano vinatine is ordesis non-sedative anti-seizure drugs weeyaan waa kuwa inta badan gariirka ka hortaga ama suuxitaanka mechanism of action-keyga waxa weyn ka hor ku soo sheegnay oo vinatinku waa major effect central physiological system kuun bay iyagu saameyn ku yeelanayaan wax ka bedelayaan iyagoo wax ka bedelaya sodium iyo potassium iyo calcium marka weyn ka hor ku soo sheegnay inta badan waxa la yiraahdaa waxay xidhan tahay sodium membrane potential-ka ay hoos u dhigan electrical excitability marka ay sodium saameyn ku yeeshaan ama xidhaan zel membrane ku leeyahay waxaan inhibition ku sameeyaa gaabada inay sare u qaadaan synaptic transmission-ka ee ka dhacaya isweydaarsada synaptic-ka ka dhacaya clinical uses-ka loo isticmaalay vinatine abadi waxay ku wanaagsan tahay partial seizure-ka ama qaybtii partial-ka ahay aynu soo qabnay epileptic-ka generalized tonic clonic iyo leftirkeedu way faa'iiday ku leedahay haddaba waxaa la ogaaday inay u muuqatay in effectiveno against ku tahay noocyada kale primarisika dariga koobka xaadiga anaga taybka ay leeyihiin zishar ay iyaguna inay effectiveno ku tahay baa la ogaaday advice effectiga ay leedahay waxa weeyaan ginin heavy bilashia wax la yidhaahdo ginival heavy bilashia waxay weeyaan in gamisku ay number of celliska ka koobnaayeen zero bataan in heritism wax la yidhahdo baa jira yacni qofka timihiisi noocu ee ka jeebikii ay bedelmaan peripheral neuroniska peripheralka oo dhan ay saameyn ama abnormality yani aynu ku aragno abnormalityo waxa la yidhaahdo dyoplobia ama dyoplobia dyoplobiyadu inta badan waxa weeyaan in qofku tusaale ahaan hal qof isagoo arkaya shan qof u noqdo dadku sidoo kale haduu tusaale ahaan vinatin kaasoo kahay shan vinatin ku noqoto qofku mobilka wax ka daawanaya inay shan mobil u noqdo inuu hor yaalo marka bulurka ama visionkiisu inuu xumaado karma sabiinba kamid a targetol aynu nirahno ama tegretol aynu nirahno inta badan waxaa laga keenay tricycle antidepressantskii aynu soo isticmaali jirnay inta badanna waxaa la yidhahda waxay isku eegiin vinatin resembling dose vinatine yani pharmacological actionska ama mechanism actionka waxay isku mid yihiin anigii marka hore kusoo sheegnay sodium ay inhibition ku sameeyaan sodiumka inhibition ku sameeyan in waxa kor loo qaaday gaabadii dema accessibilitygi badnaaba meesha laga saaraya however inkastoo inta badan waxa lagu dayay partial seizureka lagu daweeyaa inta badan waxaa la yidhahdaa it powerful induced liver enzymes waxay kor u qaaday yani waxay aad ugu xoogweyn tahay inay bilowdo liver enzymeska inay yani bilowdo ama ay caawiso thus accelerator metabolism of vinatine yani awoodda lagu metabolism greenia nispiika kor u qaato waa vinatine iyo aravarine iyo oral contraceptive drugskii aynu isticmaali jirin kala korinta iyo cosicosteriosk kuwii stolioska laga sameyn jiray dawooyinkii inay kor u qaato ayay aad ugu wanaagsan tahay mechanism of actionka
kana sabintu waxay u eegtay mid la mid ah aminatinka oo aniga waxa ku soo sheegnay waa inta badan waxay xidhin jireen sodiumta ee sodium channel kay xidhin jireen karma sabintu inta badan waa lifinato waxay xidhan oo kuwa in soo sheegay markii dhoweyn blocks sodium channel kay xidhan waxana inta badan lagu daweeyaa inay xidho high frequency repetitive firing neurons ka waxyaabaha ku soo noqnoqday ama fariimaha soo noqnoqonaya ee neuroniska inta badan sameeyaan also waxay inta badan wax ka qabtaa presynaptically decrease synaptic transmission yani waxyaabaha ka horeeya synaptica inay decrease u sameeyaan si loo yareeyo maxay synaptic transmission ka kiniinka neurosiska waxaa ka mid ah waxaa inta badan loo doonaa partial seizure ka iyo generalized tonic clonic seizure ka ayay isku mid yihiin ayay aad ugu fiican yihiin runtii inta badan effective waxay ku tahay patient with trigeminal neuralgia inta badan haddii trigeminal neuralgia waxaa yiraahdo dad baan aragnay carab xaqiiqa oo carab waxa ka dambe geeya marka soo lahan xubino dhowey ayaa waxa dhacday figu waa nagu sheekeeyay marka case trigeminal neuralgia leh ayaa markaa la kulmay marka waxaan weydiiyey dawada ugu fiican ee siin karo imikaan halkan ku arkayaaba marka inay ku fiican tahay trigeminal neuralgia isla markii wax kale imu oranay tegretol doono buuguyu patientki waan ku manage gareeyey waan siiyey isla markiiba andakin inta badan waxaan isticmaali jiray rinatin oo dawadan ka horeysay ah marka dawadan aad bay ugu fiican tahay imikaan halkan ku arkayaaba marka case-ka isla markiiba carab ku soo celiyay waxay bogsiino badan iyo relief badan buu markiiba helay muddo saacad kabacdi aan si wadno karma sabinta iyada waxaa loo isticmaalaa patient with mania marka weynigii psychosis markii soo dhiganaynay waa nagii saddex u qaybinay marka bipolar qayb la yidhahdo dhexe oo maniyada iyo depression ka yani isugu tagaan iyo qayb depression ah qofkan wuxuu cunay qofku naftiisa diye society qofku ahaa qofku istilay maaniyo qofku kacsan ah maaniyada qofku kacsan yahay dadku dilaya amara aan jirin baa loo dhiibiya unkaasu feeriya ama qaar jiidaya marka maaniyada inta badan bipolar disorderkana isagana waa loo isticmaala adverse effectiga waxa weeyaan mildcast intestinal abscess yani caloosha qofku intan gastrointestinal ku noqon qofka ama hawsha xamunta ama yani abscess yani waxyaabaha gastrointestinal ka in waxyaabo dhif lagu arko oo abnormality ah drowsiness in qofku maxay drowsiness yani iyo loolo kala yeesho aplastic anemia in qofku yeesho yani qofku inuu bone marrow soo saari waydo ama in yani absorption lagu sameeyo waayo yani di yani vitamin B2 alifki agranasis in yani granasitis ki la jajabiyo lactic dysfunction in shaqeyn waayo beerki and waxa jira dawo la yiraahdo isoxazamide inta badan waa zaid effective go iska yar yahay waxaan la isticmaalaa seizure ki abstinence ka qofku maxay abstinence ka loss of conscious ha benapropion isagoo inta badan waxa waa will absorbable oral administration ka qofku ka qaadanayo afka ayaa aad ay ugu fiican tahay renal excretion ka laga saaraa inta badan waxa la yiraahdaa enhancing by is waxa kor u qaada acidification in urine yani inay acid ku sameeyso ama acid ka urine yurahan acid ku qaadato benapropion inta badan waxa la yiraahdaa liver enzyme ka ay kor u qaadaa iyo speed metabolism drugs ka sida oral contraceptive drugs ka warfarin warfarintu waxay ku jirtaa anticoagulant drugs ka dawooyinkii ka hortagayay caabuqa koonkan loo kala firfiriyo kalkaliyaasha inta badan loo isticmaalo clinical uses ka phenobarbital ka waxaa la yidhaahdaa waxay u dhowdahay phenytoin dawadii ugu horreysay soo qaadan marka taasi u dhowdahay oo partial iyo chronic generalized chronic inaynu isticmaalini most important ka waxa weeyaan sedation bay leedahay maase yani ceebta ay leedahay ama zaid effectiga ay leedahay waa sedation oo qof maxay deganaado vasodilatation waa anigii soo sheegnay inta badan gaabaday kor u qaadayaan enhancing synaptic inhibition qayb la yidhaahdo waynu ku daraynaa
dabada waxaa la dhahaa colonisa bound lazy compound. Marka compound-na colonisa bound ba inta badan kasoo qaadanayna compound-kan, inta badan waxaa la dhahaa selective as anti-epileptic drugs baynu isticmaalaa. Sedation is the main side effect. Waxaa waxyaaba qofku inuu sedation ahaan oo aniga sedation is inta badan u isticmaali jirnay. Qofku markaa sedation yani inuu qofku deganaado ama hurdo ama something kan waxyaabaha sameeyo ayay kuwani leeyihiin dawooyinkani. Side effect-ga ay leeyihiin marka waxaa la yidhaahdaa waa promoka labaad ee lagu daraanay si way withdraw sydown inuu qofku baliyo ama la qabsado dawooyinkii, kuwaasoo marka ay kasoo bixi karta marka qofka laga joojiyo dawooyinkan seizure-ka ah.